su'aasha ku soo dirsaday waxa uu leeyahay warbaahintu waa adeeg daruuri u ah bulshada waxtar weyn u leh Soomaalida waxayna ku maamadaa Soomaalidu war la helaa tala la helaa marti kale oo Soomaalidu waxa ay leedahay muslim oo run sheeg muslim oo ka dhowrso xigmado kale oo badan oo jira oo dhaqanka Soomaalida ku saleysan waxaan u jeedaa in beenta iyo been abuurka laga dhowro warbaahinta oo lagu saleeyo dhadhaxadnimo cadaalad sinaan oo had iyo jeer la faafiyo warar xaqiiqda ku saleysan marka su'aashaydu waxa ay tahay sheekh maxay diinta islaamku ka qabtaa saxaafadda bismillaah alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah ma baad horta saxaafaddu waa war la tabiyey hadba wax la adeegsadaba haddii maqal la adeegsanayo haddii qoraal la adeegsanayo iyo haddii muuqaal la adeegsanayo haddii wax kale la adeegsanayaba waa wax abiici bini aadamka ee basharka ah in dadku ay war isweydaarsadaan xog iyo khabarna la kala qaato shariicadeennuna ma diidin in war la tabiyo ama war la soo gudbiyo ama wax la qoro oo la sheego keliya waxay ka hadashay shariicadu wuxuu aadaab u baahan yahay akhlaaq dhaqanna uu leeyahay erayga aada qoraysa iyo waxaad sheegaysana mas-uuliyad iyo ammaan uu leeyahay marka sida adigu baad sheegtay saahil ku sheegay haddii runta lagu dadaalayo waxaa la sheegaya run yahay aadaabtii kale loo baahnaana la ilaaliyo asalka ibaaxa iyo bannaanidii wey laakiin erayada uu adeegsaday baan rabaa qaar inaan wax ka idhaahdo cadaaladdu waa lama huraan iyadayna ilaahay cirkiiyo dhulka ku istaajiyo ku aasaasay qofaad jeceshahay qofaad neceb tahay iyo gaal iyo muslimba cadaaladda way mudan yihiin qur-aankuna meelo badan ba ku tilmaamay laakiin erayga labaad ee uu raaciye sinaanta ah waa eray siyaabo badan loo adeegsado waxaana nagaga filan cadaaladda cadaaladdu waa qof walba xaqiisa inuu helo qof walbana wuxuu mudan yahay la mariyo laakiin erayga sinaantiihi iyo erayga dhexdhexaad la yidhaahdo dee wixii xuquuq siman lehna in la simay mudan yihiin wixii xuquuq kala badan lehna in loo kala badiyay mudan yihiin sidoo kale dhexdhexaadku wixii kuu siman baa dhexdhexaad loo noqdaa laakiin waxaan kuu sinnayn dhexdhexaad lama noqon karo ereyga dhexdhexaad waa magac beena wey wax ka jira lama arko saxaafaduna dhexdhexaad ma noqon karto weligeed siyaasadna dhexdhexaad ma noqon karto hay-adna dhexdhexaad ma noqon karto saxafiga soomaaliyeed ee waddankiisa dowlad kusoo duushay kale waddankiisii iyo dad difaacaya iyo dowlad kusoo duushay dhexdhexaad saa ugu noqonaya aan kale xigin midna uusan garab taagnayn markay mabaadii noqoto saxafiga muslimka ah muslim iyo gaal isaya markay noqoto sidee buu dhexdhexaad uga noqonayaa aan kala xigin qadiyada saxaafadda iyo wararka la tabinayo markay ku xul la xiriirto ummadda qadaayaadkeeda iyo masiirkeeda iyo diinteeda iyo danaheeda guud oo in wanaageeda iyo diinteeda ka shaqaynaysa iyo xudda waddankeeda iyo in xumaha iyo kharib qarbudaadda ka shaqaynaysa la yidhaahdo sinaan baan samayn iyo dhexdhexaad baan ka noqon eray saxa maaha wax waaqic camali oo lagu dhaqmi karana maaha sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo erayadan waa erayo la adeegsado hadda sinaan iyo dhexdhexaad marar baa lagu leeyahay sinaan sharcigeena dhexal baa ima wiilkiiyo gabadhu ay kala dhexal badan yihiin maxay tahay sinaantu marka iskuyn in la siiyo miya oo sharciga lagu tunto xuquuq qof wanaagsan oo wanaag ka shaqaynaya xuquuqda uu leeyahay iyo qof khaa'ina oo dadkii ummaddii kala gaabinaya maanta markii xuquuq la yidhaahdo iyo dadkii mas-uuliyaddiisii iyo taladiisii way siman yihiin miya in ummadda danteedii wanaageedii ka talinaya iyo nin dabarogeedii ka talinaya sinaan miya mise dhexdhexaad baad ka noqonaysaa marka erayadani mar bay maqaam leeyihiin wixii xuquuq siman leh in sinaantooda lagu dhaqo waa sax laakiin wax walba sinaan maaha dhexdhexaadku waa wixii aan ku kala xigin laba qof oo xuquuq isku haysata laba qof oo xoogay xurgufi dhex marto heshiisiin u baahan inaad midna la safanin ilaa aad xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo cadaaladii aad kala siiso dhexdhexaad ka ahaata wax loo baahan yahay wey laakiin xaq iyo baatil iyo dulmi iyo gardarro iyo qof xaq ku taaganaya
مر وبرحلة حاس من نقوم كرتان صدرت وحان ربع إن كبر رجية قف كدت كدعوانا يا صحافة اللفت وضوبة إريا ذني إريا مر والبص عن كرامها مال والبن إريا جري كرامها إريا مال والبسيدة ويهو جري كان إريا عدالة دوي عدالة داسة سنان تلا ربع يسوق جري عدالة داسة أحد حات كلا ربع يسوق جري مركا وحان شعران وحان إيه لها إريا عدالة ده لو إكاد سقى مشرعنا معنيه سنين بلو البقريان لكن إريان مع المماشي اللي ربلو تشيديو مع المماشي اللي ربلو اللي حين ايو حوضت كان روين لصرح هذه نقول الله توفيق.